وأيضاً مجالد وحكوا صوب بدته أم جودهان دلك إن علم الله حسوا قبيلة ليهرادو ما لك سقبيل هبل وحود بالدجا علم ما لك سقبيل هبل وعروا إليك إن أوقاتين إن أتكو إنتهين مناسبة على سوكره وحسح هذا ود بالدجا يسين أو تاريخ صح وسوكر إن أي تهاي جريتان كا أي وقت على أساسه بغرتويدا فعوين إسومالية بغرتويدا جوران runtii baqortooyada taariikhdeeda faa'iideen marar badan walaa soo sheekay insha Allah waxaan rajaynaa program tan ka weyn ee lagu soo bandhigi doono taariikh aad u faa'iideen dokumentiyo ayaa hadduulayay dhawaan insha Allah aan soo bandhigi doonaa hadduulayay runtii hadii la yiraado caawa ee taariikhda boqortooyada waxa laga sheekeyo wax inta lagu soo goobi karo ama buugag lagu qori karo kariim maahan waad fahmi kartaan taariikh jirto 724 sano yaani wax sahlan maaha ummad intaas soo jirtay soo kala dambeysay wax macnaha la soo goobi karo maaha waa wax dareen kartaa wax aad u weyn u baahad weyn inay tahay boqortooyadan kaliya kamaysan tan jirin Soomaaliya xukunkeeda wuxuu gaarsiisnaa saa xogtiina ama taariikhda aad ka warhaysaan ilaa iyo wadamada galbeedka afrika ee gaar ahaan magaalo la yiraahdo ku taala wadanka Mozambique deegaan la yiraahdo Sofalo waxay ka mid ahayd meelihii ilaalada boqortooyadu gaaray saasi la mid ah wadanka la yiraahdo Maldives waxay sabab u ahayd boqortooyadu ayadoo xadaariyada ganacsiga la sameynaysa ama gaartay wadanka maanta wadamada dalxiiska ugu badan dunida loo aada ah Maldives taariikh ahaan inay ku sugan tahay inay tahay meeshii boqortooyadu ay gaarsiisay diinta maanta ay u yihiin dadka ugu badan islaam ee ku nool Maldiveska waxay ka mid tahay boqortooyadu ugu waaweyn ee ama boqortooyadii ugu horreysay ama ummadii ugu horreysay ee xiriir la sameeya dalka Shiinaha maalin dabeedna wada arkayseen madaxweynaha markuu booqday wabdigiisa madaxweynaha Shiinaha wuxuu qirayaa inuu ahaa Soomaaliya calaqaadkeeda inuu ahaa mid aad u fog waqti aad u fog soo bilaabay calaqaadkaas runtii marka si dhaba ama loo daraasay ama taariikhda lagu fiiriyo cidda soo bilaabay maanta waa boqortooyada caawa halkan aan aasaaska ugu dabaaldegay sidaas si la mid ah boqortooyadu waxay taariikhdu wax aad u facweyn ku lahayd iyaduna ay u ahayd wakiil boqortooyadii ama dowladdii cusmaaniyiinta sidaad ka arki kartaanba taariikhaha ay ku xusan tahay runtii marka taariikhdu maaha taariikh mid ilaba lagu soo koobi karo waa taariikh aad u facweyn taariikhdaas aad u facweyn maanta waxaa nasiib leh ummaddii ka dhalatay ama bulshadii ay ka soo jeeday caawa halkan munaasabadan u wada fadhida ee xusaysa intaas kadib runtii waxaan isleeyahay caawa xamaasada iyo xiisaha dadka ka muuqdo war badan iyo khudbad badan caawa ma jirto caawa waxaa aad ii farxad gelinaysa inaan garabkiina soo istaago idinkala soo qayb galo aan qaybna ka ahaado munaasabadan aad u quruxda badan ee aad waqtiga badan geliseen juurtiga waxaan rabaa marka inaan dardaaran yar ku daro iyaduna aan ka faa'iidaysto dhalinyarada quruxda badan ee caawa horteeda ka muuqday gabdhay wiilalba runtii boqortooyadaas aadka u facweyn sida keliya ee aad ummaddu aad taariikhdaasi uga faa'iidaysan karto ama aad ummaddu u bari kartaan waa in maxay toole aad hab aqoon iyo cilmi ku dheesan akademiyad ah aad intaad baxdi u samaysaan ummaduna aad u wargeysaan ee ma ahan social media inta la soo istaago ama xaflad sidaan oo kale la qabsado dadka lagu yiraahdo waxaanaanahay kananahay laakiin waxaan ku talinaa amaanin kula dardaarma in dhalinyarada aqoonyahanadu si cilmiyaysan aqoon leh taariikh leh ay u darisaan taariikhda facaweyn kadibna ay ummadda ugu soo bandhigaan buwaag iyo taariikhda ay ka qoraan internet balaas
وأذيك أي معاميشو كهيلي كران إنترنت فايبر أه أو حواري سوياهي 20 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفركون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة